bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada kooraskeenan wuxuu ku saabsan yahay barashada aasaasiga luuqadda css oo ah luuqadda webbeejyada ama bogagga wax ka bedesha, hadday tahay midabada, hadday tahay qurxintooda dhan. Kooraskan waxaa lagaga baahan yahay si aad u baratid dhowr waxyaabood oo kala ah: inaad taqaanid basic computer, inaad taqaanid luuqadda ka horeysa css ee html oo ah aasaasiga bogogga oo dhan. Haddii aad html aqoon, fadlan waxaa ka booqan kartaa websitekayga somcoders. Waxaa ku jira kooras basic ah oo html ah, kooraskaasaa soo dulmaraysaa oo soo baranaysaa. Marka hore, inaad kombyuter haysatana waa muhiim, waayo practical fara badan ayaa ku jira kooraskan. Haddaadan practicalka samayna, kooraskan muhiimaddii aad ka lahayd ma gaadhisid. Sidoo kale, inuu kugu duwan yahay text editor kombyuterkaaga. Text editor markaynu ka hadlayno, waa fahmaysaan sida weerka maaha, laakiin kuwa koodhka lagu edit kareeyo iyo wax lagaga bedelo sida notepad plus plus subline text way fara badan yihiin. Iyo inagu kaynu isticmaali doono oo aan idinku tusi doono casharkeena dambe sidee loogu duba text editor. Maxaa ku baranaysaa kooraskan ama aad naga rajaynaysaa? Waxaad ku baranaysaa aasaasiga luuqadda css. Luuqadda css aad bay u fara badan tahay, laakiin inta aad is leedahay markan websayt yar oo dhammaystiran baa ku samayn kartaa ayaad eegaynaa. Waxaanu baranaynaa sida loo dhiso bogagga ama websayt dhammaystiran responsive ah, website oo mataqaanaa marka responsive lagu leeyahay ku shaqeynaya shaashadaha kala duwan isku sii ugu soo baxaya, marka mobile laga galo qaab mobile soo baxaya, marka laga galo computer si ballaadhan soo baxaya, marka laga galo tablet si kale usoo baxaya oo qof walba fahmi karo. Waxaa kaloo ku baran doonaa waxyaabaha aad uga baahan tahay inaad ku ogaatid web development. Maadaama doonaysa inaad web developer noqotid, waxaa jira tools fara badan aa u baahan tahay oo aad isticmaalaysid. Marka waxyaabahaasoo dhan aynu ku eegaynaa insha allah kooraskan. Haddaynu dhammayno qeybtiisa kale, waxaynu ka dhigi doonaa isagoo backend leh oo aynu ku xirino luuqadaha serverka sida ama ASP, PHP, oo marka aynu ka dhigano website dhinac walba ka dhammaystiran, frontend iyo backend. Laakiin kooraskan wuxuu muhiimadiisu tahay frontend, oo ah qofka userka intuu arko. Aniga kooraskan idinla socodsiinaya oo magacaygu waa Cabdifatax Bilaahi, waxaan in badan kusoo dhex jiray web development, bogag fara badan iyo webs ayaan sameeyey oo ku mid yahay websitekan cadasharada aad ka dalacataan somcoders. Waxaad igala soo xiriiri kartaa usernameska Facebook, Twitter. Haddii kooraska wax kaaga adag yihiin, waxaad igala soo xiriiri kartaa info@somcoders.com ama somcoders websitekeena /madal oo kuu soo baxayso qaybta forumka ama meesha laisku weydaarsada su-aalaha. Intaas waa introduction ku saabsan kooraska. Haddaynu ugudagalno kooraska, maxay tahay css? CSS waxaa loo soo gaabiyaa cascading style sheets. Si fudud aan idinku sharaxo, waa code aad u isticmaalaysid inaad bogaaga naqshadiisa wax ka bedeshid. Mar walba waxaan isticmaali doonaa erayga naqshad si aynu markaynu doonayno style ka hadalno si aad ii fahantaan. Naqshaduna wax kale maaha, waxa weeye inaad boga html-ku waa skeleton systemkiina, laakiin css-ku waa qurxintii oo qaabayshinkii oo dhan weeye. Haddii ay tahay midabka farta, backgroundska ka dambeeya bejka, waxyaabahaasoo dhan. Haddaad su-aalo dhowr ayaa isweydiinaysaa marka css kugu soo dhacayso. css marka waxay kaaga jawaabaysaa su-aalahagan oo ay ka mid yihiin: sidee qoraalka websaitekaygu u yeeshay midabo kala duwan, sidee websaitekaygu uga soo kala baxayaa shaashada kala duwan oo aynu ka hadlayno responsive web design, iyo sidee u dhisi karaa bog haddii aan aqaano html. Dad badan baa waxaa isku khaldaya html website dhammaystir ma kulitis kara. css su-aalo noocaasoo kale isweydiinayaan. Haddii aad aqoon hore u lahayd css, tan waxay ku noqon doontaa mid oo practical ah oo aqoontaadi kor usii qaadaysa. Haddii aadan hore u aqoon oo html kaliya taqaanina, aad bay labaduba ku anfacayaan. Intaas ayaynu introduction kaga baxaynaa. Wabillaahi towfiiq.